Guddida qandaraasida qaranka Soomaaliland ayaa shaaciyay shirkadda ku guuleysatay dhismaha guriga aqalka martida ee Cirigaabo. Waxaana munaasabadan ay guddida qandaraasida qaranka Soomaaliland ku shaaciyeen mashruucyadani goob joog ah gudoomiyaha guddida qandaraasida qaranka Soomaaliland, mas'uuliyiinta kale ee guddida qandaraasida qaranka Soomaaliland iyo sidoo kale in ka badan 16 shirkadood oo soo xareystay mashruucani isla markaana ku tartamay. Gudoomiyaha guddida qandaraasida qaranka Soomaaliland iyo sidoo kale mas'uul ka mid ah guddida qandaraasida qaranka ayaa ugu horeyn ku dhawaaqay shirkadda ku guuleysatay mashruucani. Waxaan u ballansanayn go'aankii kama dambaysta ahaa dhismaha guriga martida Cirigaabo inaynu halkan aynu ciddii ku guuleysatay aynu saaka halkan aynu ka sheegno. Waxa ku soo tartamay dhismaha guriga martida Cirigaabo 16 shirkadood waxa ku guuleystay guriga inuu dhiso shirkadda Tayo Construction Company. Waxaanu kula dardaarmaynaa Tayo Construction Company inay guri tayo leh ay dhisi doonto insha Allahu Ta'ala. Shirkadaha hadhayna nasiib wanaagsan baan u rajaynaynaa haddii Ilaahay qadaro. Waxaanu halkan saaka isugu nimi inuu daafro guriga martida Cirigaabo. Usaa gudoomiyuhu sheegay 16 shirkadood u tartameen. 16 ka shirkadood waxaanu halkaas soo dhignoo yaala shirkad waliba waxay ku soo tartantay. Tartanku waa laba qaybood. Qaybi waxa weeye waa ceiling price-ka, qaybna waa dugminti. Si short list-ka inta gasha ee lagala soo baxo markaa hadana dugmintigooda la baaro. Example ahaan annagu guddi ahaan markaanu dhexgalay halkaana aa ku aragtaan wixii ka muuqday ilaahu ee xanaha nooga tegin aqoonaha nagu cadaayin baanu garay idina wuu idin muuqataa siilin bareeskii idin koowaad halkaa yaalay nin walba shirkadda wuu muuqataa waa kala sawirateen. Waxaanu markaa leenahay shirkadaha haray ee maanta aan ku soo bixin halkan nasiib wanaagsan baan u rajeynayaa inaad sanad cusub baa inoo bilaabmaya. Shaqooyinkuna way fara badan yihiin. Aad iyo aad iyo aad waxaan ugu Ilaahay uga baryaynaa weliba qolyaha short list-ka soo galay iminka in Ilaahay ku guuliyo wax dambe soo socda. Iyo qaar ka mid ah shirkadihii guuldareystay iyo sidoo kale mas'uul ku hadlayay afka shirkadda ku guuleysatay mashruucani ayaa iyaguna madashani ka hadlay. Anigu badin maayo waxaan ahaa muqbila runtii waana trip kugu horreeyay aan kasoo qayb galo. Insha Allahu Ta'ala guddida qandaraasida runtii waxaan u fahmay inay si cadaalad ah ay contract-ka u bixisay. Qolada heshayna runtii waan aqaanaa waa shirkad jirta oo weyn. Runtii iyadana waan kumbaleynayaa. Idinkana waa idinku mahadnaqayaa. Marka ugu horreysa guddida iyo dhammaan tartamayaashaba aad iyo aad baan u salaamaynaa. Waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulli waxaan filayaa waan ugu weynahay in kulli tartamayaasha oo maradan ugu weynahayna waxa weeye inaan ugu horreeya waa iska waa fiican tahay. Hadal badani ma yaallo halkan. Waxa weeye haddaan nahay tartamayaasha waana hambalyeynaynaa runtii shirkadda heshay waana u haneynaynaa laana waxa weeye dee kulli qof unbaa qaadan lahaayeen midna ka mid a aduu qaatay. Waa alxamdulilah weeye gududuna aad iyo aad bay ugu mahadsan tahay hawsha ballaaran ay hayso shirkadda. Waxaan ahay gudoomiyaha shirkadda Tayo Construction Company. Maaha runtii guri martiyeed oo aan gobolka Sanaa ka dhiso ama meelo kale ka dhiso. Sida magacayga iyaga ku qoranna Tayo Construction baa ku qoran. Waxaan rajeynaynaa insha Allah inaanu guri tayo leh iyo dhisma tayo leh dhisi doonno. Dardaarankana waanu qaadanay. Axmed Daahir Nuux, Nasab, K-Star TV, Hargeysa.